رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ولا لها وسلامي دارتان بركيسان قولك ونفور يقولك عباد الرحمن ولا لها بهذا فيسبوك يكرحر انتوردن وايد وضا السلام إن شاء الله تعالى. وحي تهي عاو إنان برارو جنو سيدا ولا أحمد وشيغي بشان شعبان محيطها سيرتا كوكارسون إنو الرسول كسومي جري صلى الله عليه وآله وسلم إن كبضا بلها كالة مركي لغتاقو بشا رمضان سعاشو مركا وحا ويدي سحابي لورنجر أسامة بن زيد رضي الله عنه وارضاه بارسول كويدي صلى الله عليه وآله وسلم حديث إمام النساء يسو ساري وسنة كيسنا الشيخ الألباني وصحيحي وحسن كالدغي أيو رسول كوحو ويدي سؤال توس ويقول يا رسول الله لم أرك ذاك لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم في شعبان ما أنك أركم بيولي بشا شعبان سيدا آد أصونتو بل آد أصونتو ما حيطة هاي سببتك قرصون بل أفرسو وسؤال توس أوي بشا شعبان سيدا آد أصونتو بل آد أصونتو ما أرك ما حيطة هاي سببتك قرصون. رسولك أياك الجواب صلى الله عليه وآله وسلم وحيري يا أسامة ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وبل أيدتك هلمانسيهين وبل أرحيسا رجب إيا رمضان وبل مركضتك أي هلمانكا كتران ومرك لبعض وشهر يرفع فيه الأعمال إلى رب العالمين وبالأعماش الله لو جيه وكر لو قال عملك إلا أن أعماش ونكسن إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه أعماش في عن الله لو جيه كر لو جيه الله قال كر بأداء أعماش في عن طيب مرك وبش أعماش لقاض الله لو جيه وأحب أو فأحب أن يرفع عملي وأنا الصائم بي رسول صلى الله عليه وسلم هذه سبب تصيد أستهينا وحن جعلهاي أني أصوما إن عمل كيغا كرلو قادا جعله مرك رسول كوحي وجوابه وفرسو لبا الرموت درتت ومرك كوباده وبلدتك أهل من سيهين وسؤال هو محادي أهل من سيهين محاكو جرا وضدك ويكون مشغولين لبضب بلوده جيسه كاوحا ويا لما اكتنفه شهراني عظيماني مركي بشا الشعبان لبضب لنا عي كمارين لبضب بلود ومارد كل مدولي وفضل اي ليده وبشا رجب اي كجرت اشهر الحرم برها حرمضة له افر طاب اي كجرت ثلاث متواليات ورجب مضرب رسولك صلى الله عليه وآله وسلم ذو القعدة وذو الحجة ومحرم صدح لها سوى حريران إيو بشان ليرادة رجب أو قوني ذا أفر تابلو ذا أشهر الحرم لسكود هذا حرم قار له مارك الرجب من عوحي كجرتا شعبان ويكوه الرئيسة وحا كسو الدنبية بش شعبان رمضان لنا عكلي كجرتا وشهري ليلة القدر وكجري وأفضل الشهور عند سنة لبيه طبنك بالغفظ لبنا لبضا بلود ما دامو لنا عيادة كجران بيددكو كوم مشغولان لبضا بلود فضل قيادة بشان شعبان وحي نقطي بل إيادة لها المانسية هاي بي نقطة ولذلك أيوري ابن رجب الحنبلي فوائد با مرك كجرتا أرنتا بشا له محلقة ددكو أيها المانسيين عبادة الله سمعي فضل قارة بيلادة هاي وين قرصون تهي أو سرويو عباد الله طالعه ضدك أي أركان ما وارية وسمعة استوستوس مصو قشو ولذلك بددك السلف كاوحا كميدا 40 سنة أفرطان سنة وحا كجر دد سومايا أون لأوين عدك ورقبتا أنجرين أفرطان سنة يعني ما المي سومي جرين أفرطان كاسنة قف أغانجرين ملم مسيدة سومان
siday ku dhacday markii la yiri gurigooda subaxii ninku markuu ka baxayo laba raqiifaani wuxuu qaadan jiray laba xabo oo muufa ah ama kimisa ama laxooxa ama canjeera ama waxaa rabta dhe ama rooti ayuu horey usii qaadan jiray. Markaa dhexda markuu sii maraya buu masaakiinta siin jiray. Reerkiisu waxay moodi jireen inuu labadii xabuu saaka qaatay uu cunaayo, qolada suuquna waxay moodi jireen gurigiisa inuu ka soo qadeeyo. Sidaasuu marka dhexda uga baxay oon cidna ka warqabin, isaguna wuxuuba jeclaaba camalkiisa inuu qarsado. Marka cibaadada xilliyada la qarsoonida ah oon la ogeyn waxay leedahay fadli gaara bay leedahay. Haddaba waxaa jira ayuha laxiba acmaasha xilli alla loo koryeela baa jira. Saddex jeer ayaa camalka alla loo koryeela subxaana. Mid waxaa la yidhaahdaa waa rafci koryeelid oo weekli ah oo toddobaadkiiba mar baa loo koryeelaa. Midna waa mid dayli ah oo maalintiiyo habeenkii marba alla loo geeyaa acmaasha. Midna waa yeerli oo waa sanadkiiba mar baa loo geeyaa. Idan qolada oo weekliga waxaan u jeedaa dayliga maalin walba. Rasuulka wuxuu yihi sallallahu calayhi wa alihi wasallam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billayli wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasr. Marka waxaa jira malaa'ig isweydaaranaysa oo shiftiyo kala duwan gelaysa shaqada loo idmaday oo loo diray. Malaa'igtaasi waxaa weeye labada xilli oo shaqada soo kala galaan waa salaada fajar oo subaxii iyo salaada casar weeyaan. Tayib, labadaa jeer markay tagaan buu rabbi weydiinayaa, markay riboodka geynayaan yaa waxaa la yidhahdaa ka warrama sideed ugu tagteen addoommahayga xaaladooda riboodka bixiya. Markaasaa waxay dhahaa ataynaahum wahum yusalluun watarakanaahum wahum yusalluun, iyagoo tukanna waa u tagnay, iyagoo tukanna waan ka soo tagnay. Tayib, markaasuu rabbi leeyahay maraka ahaada marka dembigooda waa u dhaafay. Haddaba waxaad ogaataa qof walbow haddii aad salaada subax aad tukato, salaada casarna aad tukato, riboodkaagii waa la gudbiyey, malaa'ig loo xirsaartay ayaa qaaday oo warbixinkaa gudbinaysa. haddaadan tukanin salaad casar iyo salaad subax toona, waana labada salaadood ee ugu sii fadliga badan oo salaatul wustaa, midda ay tahay xaafiduu cala salawaati wa salaati lwusta wa quumuu lilaahi qaanitiin. Marka laleeyahay labadaasaa laysku hayaa, sida raajixana waa salaada casar weeye. Marka laakiin labadaas salaadoodba ugu fadli badan salaadaa subax oo iska dhaaf subax ee sunnada ka horeyso labada ragcadood ah, uu rasuulku yihi ragcataal fajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ayaa adduunka iyo inta ku jirta oo dhan ka fadli badan. Ka warrama marka labadaa ragcadood iska daaya, haddii labadii ragcadood ee waajibkaydba kaa tagta, qof walbo xaaladaada ka war. Marka kaa waxaa la yidhaahdaa riboot oo daily away, maalinkiiba mar baa la gudbiyaa. Midka weekliga oo weekiiba mar la gudbiyo waa midka rasuulku uu sheegay sallallahu calayhi wa aalihi wasallam, oo uu yidhi maalinta khamiista ah allah subxaanahu wa tacaala maalin kasta oo khamiista rasuulku sallallahu calayhi wa aalihi wasallam ee inta badan wuu soomi jiray, waa la og yahay. Wuxuu yidhi ina acmaala bani aadam tucradu kullu khamiisin leylata aljumucati falaa yuqbalu camalu qaatici raxim. Waana xadiid isagana sheekh alalbani uu xasan ka dhigay. Yacni acmaasha binu aadamka waxaa loo bandhigaa allah subxaanahu wa tacaala maalin walba oo khamiisa, waa habeenka jumcadu ay soo gelaysa weye, habeenka jumcada a wey, habeenka jumcada ee jumcadu waa xalay oo kale, caawa maaha. Dadka qaar baa maaragtay caawa, haddaan wada hadlayno wadamada reer galbeedka, dabcan dadka afrika jooga oo hadda inagala socdaa iyagu maalin bayba ku jiraan buu dee sabti bay aadeen, laakiin innaga reer maraykan oo kale habeen baan hadda joognaa, friday night baa la yidhaahdaa, oo waa habeenkii maaragtay fridaydaba dadku inta badan halkan looga yaqaanaa, laakiin ma aha ee sida sharciga waa sabti habeenkaani. Marka xalay oon soo dhaafnay oo khudbada jumcada ka horreeya, habeenka ka horreeya, habeenkaasaa jumcaa, maxaa jira acmaal baa ku xidhan oo u baahan waxyaabaha cajabta badan. Maanta haddaan idhahda bisha shacbaan waa meeqa, waxaa laga yaabaa dad badan inayna garanaynin, laakiin bisha kale waa naqaanaa oo acmaasheenni oo dhan baa dee taa ku xidhan. Laakiin waxaad ogaataa acmaashaada ukhrawiga ah oo cibaadooyinkaaga oo soonkii uu ku jiro oo fadligii lagu sheegay jumcadii uu ku jiro iyo waxyaabo badani waxay ku jiraan bisha kale ogaalkeeda ku jira. ayaamulbiidka
sideed ogaanaysaa maalmaha la yiraahdo ayaamul baytka oo 13ka 14ka 15ka oo bil walba bilaha laga hadlayaa marka ma aha kuwan aan tirsanayn waa bilaha ee maaragtay ee hijriga ah wey bilaha hijriga marka shacbaan maanta 4 bay inoo tahay waxay bilaabatay maalintii talaadadii sida raajixa talaadadii iyo arbacadii khamiis iyo jumca insha allahu tacaala sidaas u socotaa tayib marka habeenka jumcada ah ayaa oo maalintiyadii ay khamiista ahayd marka wuu dhaafaa dembiga ayaa la yidhi qof kasta wuu dhaafaa markii laga reebo camalu qaatici raxim qofka qaraabada gooyey xaaladiisu ma sahlana isaga ruuxa qaraaba goyska ah dembigiisaas waxaa laga soo reebay inaan loo dhaafayn waxaana jira xadiis kale oo isagana aan arki doonno insha allahu tacaala waxaa jira marka acmaasha rafci sanawiya ama yearly sanadkiiba in mar loo qaado riboot guud la bixiyo waxyaabahan aad aragtayna adduunku qaabka sistamka uu socdo iyo idaaraadka iyo maamulka sida loo wado inta badan xukumkan waxaa laga qaatay diinteenna laga qaatay kitaabka allah laga qaatay sunnadaa laga qaatay qaabka ay wax u kala socdaan bal u fiirso rabbi subxaanahu watacaala isaga oo wax walba og bu haddana wuxuu dirsanayaa malaa'ig baa la dirayaa shaqaa loo samaynayaa riboot bay keenayaan howl bay soo qabanayaan tayib haddana u fiirso mar labaad sida hadda waa arag dadka kambaniyada jooga ee xisaabaadka sameeya waxay u xidhaan mararka qaarkood kuwaadhar wax la yidhahda baa loo xidhaa 3 biloodba marba xisaabaadka la xidhaa ama 4 biloodba ama 6 biloodbay mar xidhaan haddana sanadkiibaa mar xisaabta lasoo gudbiyaa u fiirso allah subxaanahu watacaala riboot habeenkii iyo maalinka marbaa riboot loo geeya malaa'ig loo diyaariya baa u geysa wiigii marka la gaarana habeenka jumcada abuu mar kala fiiriyaa rabbi subxaanahu watacaala sanadkii markii 12ka bilood isku soo wareegaana bishan shacbaan ayaa acmaasha alla loo geeya oo kor loo qaada walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi waa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im waa bil acmaasha alla loo kor yeelo waxaana jeclahay camalkayga aniga oo sooman in alla loo geeyo subxaanahu watacaala ayib haddaba ayuha alaxiba waxaan rabnaa inaan baraarujinno asheekh ibnuljawsi raximahu llah ayaa wuxuu yidhi waxaad ogaataan awqaada ama xilliyada dadku ay moog yihiin oo ay halmaansan yihiin waa xilliyo aada iyo aada qadarkoodu uu u weyn yahay maxaa jira dadku caadaadkii iyo shahawaadkii ayay mashquul ku yihiin haddaba qofka taalibu fadlin fadliga iyo wanaagga ruuxa raadinayay wuxuu ku dadaalayaa khayrka sidaasaana lagu gartaa walidaalika bay salaada subax xaadiridaadkeedu in jamaaco lagu yimaadaay bay ka fadli badan tahay salaado badan walidaalikaba bayn alcishaa-in maqribkii iyo cishaa-iga qofkii masaajidka iska jooga yaa la yidhi fakaanamaa inuu salaad ku jiro ayay la mid tahay tayib walidaalikaba waqtiga suxuurta iyo habeenka gelinkiisa dambe bay fadli gaara u yeesheen haddaba waxaan rabaa inaan baraarujinno bishan shacbaan waxaa jira umuur 6 arrimood oon rabo inaan si gaara u baraarujinno waaweyn 6 arrimood oo qaarna ay tahay waxyaaba la baahiyay in la sameeyo waxyaabana ay yihiin bidcooyin la rabo in laga digo waxyaabana iclaan iyo ogeysiis bay isugu jiraan insha allahu tacaala waa arrinta koowaade bishan shacbaan siduu rasuulku u soomi jiray bil uu u soomi jiray ma jirto markii laga taga bisha ramadaan caaisha radiallahu canha waxay leedahay maa ra'aytu nnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam ma aana arkin rasuulka istakmala isaga oo dhammaystiray siyaama shahrin qatu yacni bil soonkeed isagoo dhammaystiray ma arag weligii ilaa bisha ramadaan ma ogi mana aanan arag bil uu u soomi jiray sida bisha shacbaan uu u soomi jiray oo kale ma aanan arag walidaalika ayaa caaisha waxay tahay radia allahu canha kaana yasuumu shacbaana kullahu kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila yacni bisha shacbaan oo dhan buu soomi jiray ama bisha shacbaan wuu soomi jiray wax yar markii laga tago inta badan waa soomi jiray tayib labadaa riwaayana waxaa la way isfasirayaan oo riwaayada dhahaysa bisha oo dhan buu soomi jiray taasi waxay noqonaysaa bil aan ramadaan ahayn rasuulku ma dhammaystirin marka waxay noqonaysaa sax midda dhahaysaa kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliil in yar mu ogiyo inta kale soom buu ku dhammaystiri jiray rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam arrintaa waa arrinta koowaad marka waa in bisha shacbaan insha allahu tacaala la soomo oo soomkeeda aan badinno waa qodob qodobka labaad waxa weeye soomka maalinta 15-ka ah
شن إيا طوانكا إن سيقار الله فيرسلو أو دادكا قاربا شن إيا طوانكا فيرسلا أو فضل إقار أمالايا إن صون كيدا مالين تيدا ليلة هلا صومو حديث كاكوسو أروري وحديث إسونا موضوعة أو صحيح عن أهين سيداس ترتيد وحدي شيء موضوع ونقضي ووحان جرين رسول الله من نسبين كرو صلى الله عليه وآله وسلم ومرك اللباده هبين كإسونا وبش الشعبان أي تاي شنئي طبانكا إيادنا إن صلاة لغو قونيه وهبين كالقفك انتو صوك وهبين كاولا سيقاربا اتوكن إيادنا حديث كسو أروري وضعيف إيا موضوع إساقنا لما قادن كرو وارنت أفراد بش الشعبان هبين كأي شنئي طبانكا تهي تطبع وحوية قانا ليلة الحكم باليدا بيدا ليلة الحكم وهبينك وحلك الحكومة وهبينك وحي لالا لها وحي دمان لها وحي مارة ريريا لها وحي شقهي لها أرزاق وحول بهبينك لك الحكومة ويان باليدا هذا يددكو هذا الفرصة هبينك ليلة الحكم كا وشان يطبانك ويا قانا أرين تاسنا أرين صح أماها هبينك ليلة الحكم كيه وهبينك كجرا بشا رمضان أو ليلة القدر الليلة دوي وان اسكمت إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا برب العالمين مركة أفرس فيها يفرق كل أمر حكيم وهبينك أمورت لك لحكمه لك لفرقيه لك لقادقاله لك ل... هبينك أسي مركة وهبينك بشا رمضان كجرة ليلة الحكم كو كمجرو بشا شعبان تاس نو حاويان إن لعقاده إذن واربنا إن برارو جنو طيب ولذلك قال العلماء وحيدا ذن فمن زعم أن ليلة النصف من شعبان قفك الشيكتها بينك ليلة النصف من شعبان شعبان هبينك ويهافك إن يتايا بينك يقدر فيها الآجال ومرتلك لها بيو والأقدار والأرزاق هبينك ليلة حكمك قفك السيداي لاذاي وخلافي كتابك الله سبحانه وتعالى محاجر كتابك على تامشيين وعوشيك كتابك على إن يتهي ليلة القدر طيب أرنت الشناد وحاوي هدي أن المعلمة الشن يطمان كاسي قوني اللهم سوميكو هدي أن الهبين كشن يطمان كاسي قار عبادة اللهم قوني ياريكو أو صلاة اللهم استايكو سي قوني مجرتا فضل قار أو شن يطمان كولي ها وجرا فضل قار أجرا رسول كعوري صلى الله عليه وآله وسلم إن الله لا يطلع في ليلة النصف من شعبان الله سبحانه وتعالى ضدك وطالع ذا وفيريا هبينك بش شعبان أي مارة الشن يطمنك تهي فيغفر لجميع خلقه وحور رافا ربي سبحانه وتعالى خلقه سعور رنبو رافا دن بقود إلا لمشرك أو مشاحن قف مشرك أو قال مشرك نوحا لذا قفك عبادة الله سبحانه وتعالى عدكل اللو ذاتي مارك قفك عبادة الله عدكل اللو ذاتي الله رافي ماهي سبحانه وتعالى طيب ومد الله بعدنا ومشاحن مشاحن مارك وامحي مشاحن قال أهل العلم وحيد هذين وحويان العداوة مشاح والشحناء العداوة ويا وعداوة قفك قفك عدو تنمض أهيا ولبض قفوا وحسو قبة سيد حديثك كالأو فصير أيوه أيون نقطونا قارك لو على وضدك ضدك قالوا سنة ضدك قالوا بدعة ضدك قالوا سنة نعبو حديثك كلا أي رسولك كلها صلى الله عليه وآله وسلم وحال فراء الباب هذا الجنة ما لين كستو اثنين يا خميس الباب هذا الجنة ولا فراء الله وحده فقف كسته أو لا يشرك بالله شيئا أو الله سبحانه وتعالى أن شركيات لإيمان أو عبادة إذكر أن ألا لو ذاكني والورد عفا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه الشحناء إلا قفبا لورد عفين أو إساق إيا ولالكي أي أرد حيس عداوت أي أرد حيس وحان الأرد يا سوغ لبضان قضو قف هل سوغو حتى يصطلح إلى إكسه الشيان هل سوغ أيا مركا لبدا حديث وإسفصيريان لبضو ضبا هبينكا مركا ليلة النصف من شعبان وهبين فضل بلن بوليهي الله سبحانه وتعالى دادكي سوو فيريا سوو مروا البفيريا أو طالع ذا ويحونا ورافا ذنوب تولا أي ورافا مركي لغرابو قف كا مشرقا إيا كا مشاحن كا مركي لوضع لغرابو هذا بقى رنتا سنوات كفا إذي سنكرتا قف والبو
si dembigaaga alla kuugu dhaafo subxaana wa tacaala. Waa jeceshahay bisha ramadaan in alla kuu dhaafo, ee u dhaaf adiguna cafiqu ruux walba, oo ruuxa aad wax isu qabtaan dadku shaxnaa baa ka dhexeeya, cadaawaad badan baa jira, waxbaa ka dhexeeya, qof waliba qof buu leeyahay anuu hebel lama hadlaayo ama hebel wada hadal nagama dhexeeyo. War dadka hala cafiyo oo iscafisi rabbi subxaana wa tacaala adigana cafigiisa kuu sii. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu cana, si aan cafiga ilaahay u helo innaguna waa inaan dadka kale cafino. Oo xadiidkan waad u jeeddaa habeenka 15-kaa rabbi ummaddiisuu fiiriyaa haddaad maaragtay waana u dhaafaa dembigooda ilaa qofka qofka kale wax kala dhexeeya moogi. Arrinta lixaad wa huwa alakhiir, waana midda ugu dambaysa oon rabay inaan weliba baraarujiyo oo iyada iclaanna ah ogeysiisna aan rabay inaan ahaan ka dhigo, waxa weeye dadka qaarkood baa soonka way ka tagaan bisha Shacbaan, ma soomaan inta hore, way sugayaan maalinta 15 bishu ay noqoto ama ay xagga u sii gudubto ayay soonka bilaabaan, ama 15-kay la fiirsadaan ama markii 15-ka inta ka dambaysay dhahan waan soomaynaa. Arrintaasi ma bannaanay ogaada haddaadan bisha awalkeedii soo soomin ooda intoodii hore sunna aada soo bilaabay oo wuxuun aada ka soomin. Ilaahu maalinna allaha ka yeele aadan ka soo soomin jaanis u heli maysid 15-ka inaad soonto jaanis uma helaysid. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, ida intasafa shacbaan falaa tasuumu, haddii bisha shacbaan haaf ay gaadho ha soomina. Tayib, xadiiskaasaasuu yidhi, waana xadiis saxiix, sheekh alalbani uu saxiixiyey, haddii shacbaan 15-keeda inta ka dambaysa ha soomina. Tayib, xadiis kale ayaa jira oo rasuulku leeyahay sallallahu alayhi waali wasallam, ha kala hormarina, laa tuqadimuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa man kaana yasuumu sawman falyasumhu. Bisha shacbaan, bisha ramadaan ha kala hormarina hal maalin iyo laba maalmood, yacni labada maalmood ee ka horreeya ha soomina, ilaa qofkiisa uu soo soomi jiray ma ogiye oo kaasi soonkiisa ha wata isagu. Ilaa man kaana yasuumu sawman falyasumhu, isagu ha iska sii soomo. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, si aad jaanis ugu hesho inaad 15-ka dambe soonto, si aad jaanis ugu hesho oo aad xadiidkaa kale nahyiga sheegayo diidaya uga badbaado, jamaca labada xadiis waxa weeye inaan soonka wasii bilowno oo wax aad ka sii soonto inta hore insha allahu tacaala. Dadka aan ogahay iyagu isniinta iyo khamiistaba sooma oo shalay oo kala soomanaa, oo khamiis iyo isniin soomaayo dhibaata ma haysato, ilaa maalinta u dambaysa way ka soomi karaan, ama khamiisa ku aado ama isniina ku aado ama ka badiyaan. Dadka iyaguna ayaamu tashriiqa sooma oo maalmaha ayaamulbiidkan u jeeda, ayaamulbiidka dadka sooma ayaamu tashriiqu maaha, waa kuwa bisha carafa ku jira, kuwan ayaamulbiid baa layidhi. Maalmaha cadcad waa 13-ka, 14-ka, 15-ka, 15-ka bishan aan ku jirnay Shacbaan oo kale bil walba ah, maalmahana sunna gaara weeye ruuxii soomana dee wuu soomi karaa 13-kii buu sii bilaabay oo 15-ka way kasoo horreysaa. Mar haddaad 13-ka bilowdayna waad wadi kartaa iyadana wax dhibaato amal. Qofkii sawmu nabiyullaahi daawuud haddii baa la helay, isagu yasuumu yowma yafturu yowman, isaguna soomi jirayna, isaguna waa sii wadi karaa. Almuhim, dadka waxaan rabnaa markama si aad jaaniskaa dambe u hesho waa inaan hadda soonka aad wax ka sii bilowdo, sunnadii rasuulkana u qaadato, bishana fadliga badan lagu sheegay aad waxayso, camalkaagana adiga oo sooman ilaahay loo bandhigo ribootkaagii sanadkan oo dhan lagaa gudbiyo insha allahu tacaala. Marka taasaan rabay inaan iyadna baraarujiyo haddii alla idmo. Dadka qadaha lagu leeyahay oo gabdhuhu ay u badan yihiin oo iyaga qada lagu leeyahay, iyagu qadahooda mar walba way qadayn karaan, iyagu kuma jiraan hawshan aan ka hadlayno. Hawshani waa sunnaha wey, dadka sunnada weeyaan waxaan ka hadlayno. Ama dadka qadaha lagu leeyahay oo iyaga soon waajib lagu leeyahay, kaasi waa waajib, ama bisha hore ka soon ama gadaal ka soon, wax dhibaata amal waad wadan kartaa insha allahu tacaala. Laakiin dadka aan la hadlayno waa dad aan ogahay oo si gaara u fiirsada maalinta 15-ka iyo habeenkeeda, oo intaa weyneeya oo waa leylatul xukum dhaha, oo maaragtay adduunka xaflada dhigta oo dadkaa wey. Marka taasi inay axaadiisteedu daciif tahay oyo mawduuc aan waxba ka jirin ayaan rabaa inaan badbaadiyo, inaan baraarujiyo insha allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Wajazaakum allahu khayr wa baraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.